كدي مركي مدحونا كحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله السيليع وصفر لولكا وقوب حيقار كميدا قبلادا باريقا سومالي لان واسو وكور قلي حالادا باريدا ودنكا كتير تما مالنتي شلايا وحاو سو قاري مقالادا بربرا يا حارونتا قوبل كساحيل لالكا سواي كلا كل مين مدحونا حقار كميدا قدي دا بارا قوبل كساحيل وعنو كور قلي قدي دا سينان وحدا قالا لوس دين قوبل كساح عبد خالق اول باريو كميدا بلشادا كنو المقالادا بربرا احنا دقالي احنا يا وحاو كفا لوضا arimaha abaaraha baahsan ee ka jira gobolka saaxil wareysi gaar ah u siinay telefishka codka bariga afrika en halkan waxaan soo maray taratoole gudiga abaaraha iyo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo gudiga abaaraha waa gudoomiyow aha oo ila bariga soo maray halkan wuxuu inoogu yimi gudiga abaaraha gobolka uu la kulmay wuxuu waxaan u barbaro xawn sido qodobka tareer barbarahan diwaan maanu qaadanow aan salugni halkaas waxa weyn waa la wadoog yahay dadku arinka waa la wada diiday qolaha ku dheeraan maayo ilaahay abaaraha naga jabiyo qodobkan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan tan beersan kaleeyda wax qaadada degmada berbera halkaasan doonayo inaan yara iftiimiyo horta degmada berbera tan beersan ma qaadato waxa qaadataa 7 beersan dakhli kale lama soo galay waa dakhliga uu customka berbera qabto weeyaan customka berbera dakhliga uu qabto 3 sabheer oo kamid ah ayaa tan biirsan lagu dhufsaday dawladda hoose ee Berbera ama degmadaan idhaahdo intrigaamikan gacanta ku hayo ee wax lagu cashuuray ee arkaysan lacagta ku taala gross total ku waxa weeyaan 23 milyan 600 iyo 620 weeyaan iyo 120 shilin dawladda hoose ee Berbera waxay ku leedahay milyan iyo 620 bay ku leedahay haddii ay tan beersan berberi qaadato 2 milyan iyo 300 bay yeelan lahayd waxa weeyaan dadka faham khaldan ayaa laga dhaadhiciyay 3 sabheer oo kamid ah oo sabheerka leedo maxaa la duutiga u horeeya iyo sales tagaska iyo harbor tagaska 3 sabheer oo la isu geeyay ayaa tan beersan lagu dhuftaa waa kuwa interior ku cad dakhliga berberi degmada soo gala waa inta weeyaan wax kale maaha tusaale kale kan ku siinaya halkan waxa ku qoran imika 2% maxaa dhadeen beriga hore gobolada burel siin jiray imkana ee tagas loo bixiyo mala administration tagas yahay waxa laga dhigo dawladda la xaqaalataan 2% kaasi dakhliga 3.2 milyan wuxuu ka yahay milyan 300 halka uu dakhliga dawladda hoose 10% ku qorana uu yahay milyan 600 bal calaamadaha is weydii micna waxa weeyaan shaxda halka ku taalay 10% 12% 2% ayuun bay dadku u qaataan 10% inuu dakhliga guud dawladda hoose ee berberi ama degmada berberi ay ka qaadato laakiin maaha waa 7% 3% ama 30% dakhli oo aan jirin oo beena ayaa berberi dhaqaale laga saaraa haddii ay berberi dakhliga guud ee customka ka qaadato 10% wax badan bay wax weeyaan manay bariyoototeen wax badan way fulin lahayd soomaalidu waxay tiraahdaa been fakati runima gaadho berberina cadaawo badan bay yeelatay waxaan arkay rag waaweyn aqoonyahanna sheeganaya oo gobolada dalka oo dhan ka hadlaya oo leh berberi 10% bay qaadataa waxaan u caddaynayaa maanta qof kasta oo dekeda berbera wax ka cashuurta kastaku wax ka cashuurtaa interiga lagu siiyo 10% kubal dakhliga guud ee kugu qoran interiga inta uu ka yahay eeg haddii uu 10% ka noqdo aniga khaldan wax weeyaan warkigaas waa been weeyaan waa 7% ayuu ka yahay waxa kaloo kelmadir baan intaa ku daraya madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo oo wax weyn degmooyinka xukuma oo isagoo wax weyn 15 sano madaxweynaha ku xigeenaha inuu fahmi kari waayo degmada berbera dakhliga ay qaadato taa qudhidan waxaan u aragnaa nasiib darro waxaan leenahay madaxweyne goboladuna waxa weyn ku sinadan waliba berberina aad wax weyn gobolkii dhaqaalaha maadaama uu yahay kana duruufta weyn gobolada kale waxayna isagu ku soo horeysaa bay ahayd xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalo xeebeedka berbera